سلام الله يسحب يال سد هذا ملك السعيد داونس حديت هاي ملك واد وشاق أصاب وقت السنة حرس الأكاع السنة إن أكون سمرت كم من غطك من أكون وحرم هدي أنا جبتني آد آية وما سنتها هاي المامن وحقص عنا وضد بقولكم هدي مقالك سوكر ما كنا نقول إلا لايك صار سبسكرايب تنو أي مهم ليتس جو تو ذا هنركي أوكي مقالك ما أنت إني وضع رنتي ومقال ليه بكسوت مقالك ما سمع إنه فلان مين كسوت قلي مسه وعلو ترى قال أنا هو مجرني لزينة سوق لسي ولزينة إنك يا عبد الله كشكا حال مرة بالمقال كان الروماتي اللي يبقي صوتنا إلى دعوة أوكي مقال كان ولا صوتها هيس سارنه ولا صوتها انت وحكدرن بل مقال كان حمر وحر نيكي صاحبك جبرها ان زوم ودهه جبرو مقالك مركا لا كو علني حمر الى داو ماشن داو محاركه صارك محاركه صح اوكي انت انا واسك كفسن وعليك افتمي نيكي جبرها كله وحمر انيا مقال كان مقال او درافت كجروها لكن سلم فلانة أيو صباح مركو صباحين دعوة شفر بضم بو هالي فران لايق هذا نيك مركو جبراها وحان لسعني داد قسمانين دي آكو الجينيين حان عبدالله كشكا مس نيك دي كشكا قوان اللوزين اللي رادو حكدو القاضي جبرا جبرا وان لسعني إن بريا حديثي لا اسكا حكرنات او دنبين لكن ويهن شيئين حاطا محاسو قرر مركو dadku marka waxaan fiiriyay muqaalkan commentation bana dadka ka bixinayaan baan fiiriyay intaan bana aan deedan soo diiso gudbiyay waxaan arkay dadku xiliyeen waxa sax xusuusna hadalka Sharma Boy la jawaab Sharma Boy waxa uu ogaa because hardcore Sharma Boy wuxuu yiri jabraayo walaaki ba tay laakiise marka fiiriyay in dhaha gowrida Luzina waxaan arkay uu yiri mise isoo baxday in gowrida ay ku qiyaaneyso ما أنت محار كيسا؟ مقال كان هاتن صعدو اي دادك اي ورجينيان شان من بوي خروبوس الشيء دو مركا واقب دو سمع لدو نرق الشيء لكيسي كموسي فغاني ما يو ارنت ادو اخكاب سرعي ودو يتوحال دايا نكا ودي غيسا لا مركا انت ديق ان نفت القيل لها هل كاسا كيس تايا لكن حروح ويان دي قودو نكا يرتو سيكاس العقوسي نكا يرتو لغا مكرو وحنا مسينا هاي كشكا انت سن اسبرن جبره قاد من بيسح بها جريت حد كور حد ما هان مره هاد دي قور انك مركا سورين واحد اسك عادي مركو حرا واحد ويين جبره يو هر صاحب على النقو واحد كستنا واي دعان واحد جرت واحد ويان حدي ما تلزينا اي نيكلا كارع وحدا هيس على على واحد سو قادنه قبها الله سبحانه وتعالى وبدي ادو ما تو حنا مسنه اني جيران قبت ربضنا اسمك انا ابيك وجعل لكن سأليو أنا دونين إذا أنا مركا واسطوك لاتو هدي عن جلاش هاي واحد لغاية وإني أيدو كدونينين جيت كير تمراك قرطي فرح قد قبلها الله سبحانه وتعالى وبدي ميت كان اسكراسو لوزينو حقولي مركا نفط هذا بدك اسكو دليم دي مدى حنتين اللي ولي سوف على الحكومة هذا فول الحنت اسمه مقرب أنا هو كيس كان عبد الله كشكي عبد الله نكلي هذا جبرا ay ku kala tixin in muddana isku dhaxsanay ee isku caan jirin adig weeyaan labada nin waa laba dhalinyaro oo Soomaaliyeed oo de runtii baraha bulshada isku jiraan hase ahaatee laakiin adiga ma isku dirtay inta ka badan ma waxaad doonaysaa inay isdilaan niyo labadiin qof hadda ay daawanaysaan Cabdullaahi iyo Jabra waxa la yahay rag walaalatiin rag saaxiibatiin dumarka ay isku diri caawa ugu soo horeysay inta la qabsan heshiis gabadha ayda haddii kashka ay jeclaatay uu la doonay inuu guuso de ninkii la jabray oo u diray waxaan ku dhahdaa de sharaf iyo karaam oo ninka ragga sidoo waxa la jiray si goonimada u hadasho dhiiqada ka bax laakiin dad dhahdo markasta wacni waxa macna ii cad Luzina kaliya nina macna anigu Luzina ahayn ma guursan dad dhahdo gabadh adig lagu ma gudin waa gabadh Soomaaliyeed haddii macna adig ay ku rabtana ku jeceshana kaamil istagileen maray ka tagtay waa soo celisay lacag ku soo celisay mar kale hadana maanta waa markii saddexaad weeyaan
انت مركا انت كبا كل كان وجي ده مركا حقها ما انت دي من ما انت حاطه سامي له دنك تيك توك او اي لو غرانيو انك سوبري ودن بيا كا دو قليل كشكل ساعه حتى لكن وحاتني فان فانس لا تاي دك اي غرانيا هدي لكن مركز او غلط ان لو بهدلو وحات دقيس دك ما انت تيرد بدل يكون حرنا ما انت دي كو غرب تاغنا كور كو قاده اني سن كو قاديني وحن كلها مركا ستيل مان سبيدو بس فكرتها ee runtii gabadha ay raaday ku qiyaantay kulli qof wax dheer asan u taala wax la yaa maanta mis brin markay aato one of the day in ay ayadu ku soo xusto oo iyadu binaas qaabki ku dhaqatay sida loo qiyaan in loo qiyaano waa macquul gal marka hadii aad tahay qof wax jecel oo daacada iyadu ay ku ciyaareysay ninka raga waa kan go'aan gaara ee go'aan gaar inta markaan ugu soo gudbo luzina iyo kashka iyo ninkii jabra oo inta ka leey waxa raajin rahan in binaa ay muqaalka si kala laado muqaalkan runtii muqaal waxa weeyaan de askaro maramatiga laakiinse muqaal maanta dhalinyarta Soomaaliyeed uu wanaagsan maaha muqaal maanta gabar uu wanaagsan nafteeda ma uu sanaxayn waxa sawalay waxa weeyaan mise markan qaab ku hadlay hadalkii wax u dhigay waxa weeyaan waxa jirto hadda gabadhan muqaalkan qaab romantiga aad u dhijinayso oo xitaa xabadkeedu uu saaran yahay ay soo gelisay haddii aad amarko Abdullah isoo kale luzina haddii isfahan waayaan oo hadduu ay kala tagaan gabadhu dhutay kursadeed gabadh haddan inaa ayo kaamir ku socoto qaab ma aan u dhaqmayso sida sameeyayso hadii maanta inta la qos ku dhacaan ilaahay oo isma guursinina isma rabnaa inuu kaliya dadnaano ay dhacdo sameeyaan wax macquul gal ah gabadhan in inaa sida ay ku qasaarto oo la guursan waayo because nin raal ma jirto tusaale aniga hadda ma dooniyi gabar nin raga isku dhajinayso ma dooni aniga inay gabar inaa ashka inay isku dhisi ma rabin ayo kaamira socoto oo ay ogtahay muuqaalka in la daawanay sidaas sameeyaysa haddii san kaamira socon markaa oo muuqaal la duwayo in qof laga cabsirin because qofta waa qof weyn shish inday ku dirta way ogtahay muuqaal markay duwayso saameynta uu yeelay qof garanay weeyaan way ogtahay inta islaali kartay islaaleysa inaa waliba cadu way leedahay gabdho isku dhacsan ba jiraad rag waxa jiraad sidoo kale xumaanta raadeen intaas oo ay og baahda sidaas sameeyso ani ma garan kari waxa markii kaamira ay dhisinta la sameyn karo waxaan garan karaa ma aha waxaan ku dambaabi karaa ma aha Alla subhanahu wa ta'ala laakiin waxa la waxbiyaan dumaro Ilaahay subhanahu wa ta'ala ka baqa ku yina qaar ku wanaagsan jiraan dumar ku dhan ma aha laakiin ku xun ka laya sidoo kale wax ogaataan hadaan maanta isku dhijiso oo ni aad inaadi ku qabin isku dhijiso one of the day waxa dhacayso ninkaas ayaa isku dhacdan hadana inaad meel Ilaahay soo istaagto sharaftaado anigu ilaalin kari walaalka aan ilaalin karo hooyada aan ilaalin laakiin don't think aad sharaftaad ku ilaashanayso waxa weeyaan ina adiga inaa go'aan wanaagsan aad gaarto akhlaaqna ay yeelato haddii laakiin akhlaaqna aad tahay oo meel kasta iska dhigaysana waa ali iyo deewix bixi kuma aad ma ogdee muqaalka aad bii la dheeraaday waxaan rabaa hadday tahay markuu wado saaxib jinaalka aad soo booqatay mar kale ku soo dhawoow ku soo biir kamid noqon kulan kulan xiran haddii aad jirtin aad ayaa u maasintiyeen.